السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا يا ندين سلامة يا مانتا لايف حنسو لسو قلي يا شيخ أحمد جوهاري مركا إن شاء الله نسيسو قينا شاحي نكسيسو قينا damaantiin waan idin salaamayaa insha allah saan idinku sheegayba maanta waxaan u soo geliyay sheekh axmed jawhari the founder of happy marriage academy we give a lot of time a lot of talking to happy marriages because alhamdulillah we need that in our community insha allah marka sheekh axmed ayaa soo gelaya diyaar baan ahay masha allah I'm ready I like Sheikh Ahmed, mashallah, they are the Maximian, how about the Nokopta, the Kinna community again? Marka, Mantriaki after Duxi on Sari or Ashivak Haisen. I'm chilling home. Mashallah, the Manti, or Alaya Sogala. Sheikh Ahmed is coming. We're waiting for him. Okorati Hawankok Salame or Alkis. Shahban and the other three again. Shah Korfei Hale. gabadha soomaalida waxa lagu yaqaanayaa sheekh macaan oo udgoon ayaa inay martida u keento marka maadaama marti ii tihiin maanta sheekh baan idin wansiinayaa dhammaantiin qorfiyahayda sheekh axmed markuu soo galayn isaga inuu sheegaya haddii lahaydnu we're waiting for him seti dhammaantiin maska fiican tihiin I hope you're all doing good aniga I'm doing good alxamdulillah barwaaqo bashbash xalay I was working last night I got up actually 30 minutes ago. And I got to do a good thing, you know. That'll be it. Alhamdulillah. Guru, my child came at me so quiet. Scary. It might, you know, you school the girl that you think. I think I think you won't miss them, but you really do. MashaAllah, it might. Then we die. To be honest with you, you can't take them, but then go to my cup hand. I think I'm going to have to do this. I'm going to have to do this. I'm going to have to do this. We have to start complaining. I'm going to have to do this. I'm going to have to do this. You know where my mother is? Say hi, Hoyo. What are the Amal back to Salamis? I talked to her last night. MashaAllah. Sheikh Ahmed Murku Sogo is saying I know she gaya. Makeup cake is on point. Huh? It's not too much. A little bit of touchdown here on my eyes. A little bit of lipstick. That's what I need. I'm a beautiful lady. I don't need that much makeup. Alhamdulillah. Yeah, Sharka Hat. You have a makeup look. Gorgeous. Some people they like shocked. Are you shocked? Why are you shocked? You see beautiful, confident lady, so why are you shocked? I don't get it. So my other one was higher. Go for that. I do a good Mashallah, you look gorgeous. Aniga! My band to chuchi. Stop that crap. When somebody tells you you're gorgeous, mashallah, first of all, you have to say Alhamdulillah, and then you say Mahatsinit. Banti Chochi, no, he's not lying. You're gorgeous. So why can't you believe that? What's wrong with believing you're gorgeous? You know? Abdikareen Kalkal Ulalkisok Salamaya. Abdikareen Olo Omar. Anok Salam Ulalkis, Khatra. Suban Surub Oksalam Yadigana, inshallah. Mahasuga Ya, Sheikh Ahmed. شواري يا سوقي يا وما انت بلون ان الله له ان شاء الله سوق لدونا يا سوقينا هذا ما شاء الله مليون ولا شي سوق سلام يا دي انا محمد عبد الله وحان حسوس تامالين اني ها محمد عبد الله قبل يري ما انت لا افتسنا تشربوه ذي شفت ولا شي ولا شي امال ير
Amal, you're my sister's little girl, mashallah, my niece. Amal, salaan sala darwishta, ok salaam ya waralkis, bul khair, damantin aad bandin salaam ya. Maanta kulla shuukhu, Sheikh Ahmed Jawarish, su'aal badan bu wataa. Su'aal haas, inshaallah, wa laga faa'idin sondona. Inta khair ka cha'al, adka inta wanaa ka cha'al, inta cha'ail ka cha'al, inta labadis cha'al cha'al, damantu du ka faa'idin sondona. Inta kala wuf, wuf, ya. Inta kala meela wifi faysanana. Nabed gilin ugudaf, meela ku wifi ti tag. Inta laakin wanaagsan ee wanaaga jecel inshaallah dadka majuurka ah ee runta jecel ya dadkaas way ka heli doonaan dadka kalena alxamdulillah meel kale iska heliyaan you know facebook a lot of variety weeyaan waxyaa badan baa ka buuxa qof walba wuxuu raadin yahay helaya qodad jeceshahay cayda kugu baxda matalan xadirisaa qof ay tamaya hadday taas ay kugu baxdo helaysaa waa ka buuxan facebook هذا هش أتكلم عشان الدين تأيام حاضر هذا أيام عارف تك هذا القي فهم الدين ده وتهلا سيد قدر ذو خبر حال هذا تك عشان وحس وش جا مال تنفذ إنا دستي كسوني ذا بين عارن ك إن لو بقف يستعال تعال وحاسو لنا هذا تك عشان إن شاء الله وتهلا سا مركا فيسبوك وحول ب أوبا هنت هاي وكيل سا أما ده كسحنا أول استعمال فيسبوك أما سوى نفسنا استعمالنا سكستق yeah you would find what you're looking for brother sister إن شاء الله you don't have to waste time qofku bin aadanka waa inuu ogaadaa adduunka waa laga tagayaa hadii wax ku cuntay waayaan ama qofka heli waydiin ama aad qofka yani matalan maskaxdiisa iyo maaragtay aragtidiisa hadday kula fiicnaan waydo maaha inaad caydin iyana maaragtay sii kaligshi waa inaad ka gudubtaa ya waxa weeyaan adduunka ilaahay subxaana tacaala qof walba maskaxdiin buu ka siiyaa aragtidiin buu ka siiyaa and maaragtay waxyaabaha soo dhana marka ma aha inaad meel ay la fariisatid you know stop hating people dad badan waxaad arkaysaa caytamaya waxa afkooda kusoo baxaya yaabaysid ma fiicna walaaltaas dembi weeyaan ajarkaaga ma qof binaadan iska siinaysaa move on find something inshaallah you like marka dhammaantiin dadka soo galaya waxaan sugaynaa sheekh axmed jawari founder of happy academy ayaan sugaynaa maanta ballan la leenahay su'aalo badan ayaan ka jawaabaynaa insha allah waan ka faa'iidaysanaynaa qofka kaa weyn waxaa la yidhiyaa waa buug furan baa la yidhi qofka kaa weyn waa adduunka nolosha aragtidiisu maaragta kaa badantahay waay arag weeyaan marka waa inaad ka faa'iidaysaa qofka kaa weyn marka insha allah sheekh axmed ayaan ka faa'iidaysanaynaa maxay iskula arkaynaa su'aalo isweydiisanaynaa insha allah marka we are waiting for him sheekh axmed jawari hadii dhahayno dhammaantiin asxaabtayda adduunka meel kasa joogta waan salaamayaa سلام أهلي يا رقالي إني صومرني يا هودة وحاسوينا شيخ أحمد شواري إن شاء الله سفي عن صولة ما مقلة ها صوقر بالبيس سفي عن هدي عدك يكلير يا هاي نسي عدك نكور قادة Can you guys hear me? Okay Okay. I'm just curious. Horta ma ka baa halka screen ka taabanaysa faraha ma loo jeeda. Screen ka taabanaysa. I'm not sure faraha loo jeeda. Okay. I think waa ka dhacaya because I have to see inuu Sheikh Ahmed soo galay insha Allah. Dan waa soo noqonayna hadii la hayno. Ogeysiisun bay igahay inta hadduu soo galay. Laakiin Sheikh Ahmed baa sugeyna insha Allah. Sheikh Ahmed Jawari marka I'll see hadduu soo galay. See you later. Soo noqdaya. I don't know.